waa ruwaanigii weeye, waa ruwaanigii ku soo noqday weeye, anigii weeye ku soo noqday. Hadda waa anigii yaa ku soo noqday. Horta waxaan maqlayaa war farxad la, waan maqlayaa waxaan maqlayaa nimankii reer daahir ee 7 sano dul qaadanayay, 7 sano habar jecla weerarka ku haysay, ee afxumada ku haysay, ee gardarrada ku haysay, ee lahawaar waa tola dhaafa, ee dul qaadanayay lahawaar laandheeraa tahay dhaaf, ee nacasnimada loo qaatay, ee la marayo in burco lagu shiido, dabeetana maanta hawd guntii 4 inan oo yaryaroo habar yoonisoo lasoo kaxaystay, oo danal la garanayo loo soo kaxaystay, lagu yidhi maxamed kaahin markaad aragteen xabad ku rida inta talefoonna loo diray, inta talefoonna loo diray nimankaan idiin sheegaya argagixisada ah iyo xirsi iyo inaxaashi iyo doolaal iyo inta nacaybka reer daahir ku fogaaday oo dhani, waxay yidhaahdeen ninkaasi markuu idiin yimaado rasaaseeye bay yidhaahdeen. Waxaa la yidhi dhilla garcatay, dhilla garcatay wasmo horey ku nabad gashay baa la yidhi. Shalay bay intay shiideen oo magaaladii burca ku shiideen, oo 7 sano habar jeela maxamed kahin caayisay, oo wax aanay ku orani aanay jirin afxuman walba ay ku yidhaahdeen oo aynu dul qaadannay, oo haddii beedankiisa leeyahay aynaan maalin qura ka jawaabin gardarrada iyo edabdarrada iyo xitraamdarrada lagu hayo, ayay maantana ay ku dareen inay magaraynsa yidhaahdaan isagoo hawd jooga ciiddii uu ku dhashay, in la yidhaahdo weliba difaaca ku jira, tolkii difaaca sare ku jira, oo ku dhaawacmay oo ku dhimanayo, oo wuxuu u dhimanayaa aanay ahayn wuxuu isagu leeyahay ay tahay waxaa xunxun ee habar jeclo, ilaan annaga dhulka iyaga dhulbahanta nooguma yimaadanna mana soo doontee, ayaa haddana maanta taa noogu dareen. War doqonnimadu inaadee reer daahirow, habar jeclo waa doqmo, in badan baad nagu tidhaahdeen war waxani waa doqmee, hala iska dhaafo, war waxani waa doqmee iska dha, war haddaanu kaaba tegaynin, haddaanu tolliimo xeerinaynin, haddaanu sharaf xeerinaynin, hadduu adiga cadow ku arko, haddaanu cid kaleba iska eegaynin, war miyaanay nacasnimo ahayn markaa inaynu eegano? Haddaynu tan qaadanno reer daahirow, oo aad idinkuna ku sii jirtaan aad tihahdaan waxaan ku jirnaa dhulbahantaanu ka difaacaynaa, 4 inan oo yaryar oo argagixisa oo habar yoonisoo laydiin soo adeegsadana ay qorlugud idinla joogaan, wallaahi oo billaahi oo tallaahi inantiina guur la'aanaysaa, inantiinu way guur la'aanaysaa, taariikhda xun baana idin qurmaysaa. War waxaa ha qaadanina, waargunnimada lama qaato. Nin naftiisa biimo u gashay iyo muxuu yidhi awogaan, muxuu yidhi nin naftiisa biimo u gashay iyo bohol xun mooyaane boodada nimay kaga dhacday iyo boqonta mooyaane gobonimo bilaash laguma helo, baan iska taaltaal. War haddaad maanta taa qaadataan, waargunnimo ka xuni ma jirto. War habar jeel hadday ku ixtiraami weyday, adigu maxaad ixtiraamaysaa? War habar jeel hadday ku qadarin weyday, adigu maxaad qadarinaysaa? War 7 sannadood bay habar jeela dowlad haysatay oo axmed cabdille hogaaminayay, oo siday doonayaan ay yeelayeen, oo habar jeela dhinac kaa wada martay, oo kii aad dhashay ee siilaanyo haddii beedinkiisa leeya cadowga koowaad kuu qaatay, oo reerkoodii aad dabada ku wadatay maanta cadawgaaga koowaad u yahay, oo aad dul qaadateen, oo aydan hal maalin caayin, oo aydan hal maalin maagin, oo aad lahaydeen tolku hadduu sidaa gartay iska daaya, idinkaa laandheere ka dul qaata, way idinku dherersanayaana daaya. War hadduu wixii ay noqotayna cadaawad noqoto, hadday cadaawad noqoto ay nacasnimo ku arkaanoo ay kugu soo socdaan, oo aanay kaa xishoono inay kaa tegaynin, oo aanay ma garanaysaa maanta mujaahidkii maxamed kaahin ay rabaan inay ciyaal iyo dumar u adeegsadaan, oo rabaan inay sharaftiisa iyo magaciisa dilaan iyagoo la dagaalamaya, arrimaya waa idinku ceeb weeye.
warnima iyo reer dahro maanta way ku caab war rag ba ahaan jirteen wax iska celiyo dhimashada ogol war sidaad ulbahantahay inaad iska difaacdaan ugu difaacdaan habar jecelo dhimashada u qaadanaysaan maalintii ugu horreysay ee dagaalku dhacay ee dhulbahanti la hollin waayey ee ciidanka ay soo jebiyeen ilaa ay maalinta reer daahir ay jilibka u dhigeen oo mujaahidkiina xaaji xasan iyo rag kale ku dhinteen dib umay fadhiisan waxaad samaynaysaan waa tolliimo hadday garan waayeen habar jeclo inaynu iska celinna miyaan ahayn walaalayaal war inaynu markuu ninku hadduu cadow kuu qaato adiguna inaad cadow ka dhigato maxaad diidaya hadduu adiga ku ixtiraami waa inaad ixtiraami weydo maxaad diidaya war waa ceeb haddii maanta anigu warkaan maqlayaa wuxuu odhanayaa nimankii reer daahir waxay yidhaahdeen haddii nimankaa habar yoonisa aad soo kacaysateen argagixisada habar jecloy haddii aad 24 saacadood meesha kaga saari weydaan wallaahi wa billaahi wa tallaahi baa ninka baxeen bay yidhaahdeen ninka habar jeclaa soo raace cadowga noo soo raacana wallaahi wa billaahi isagii hooyadii baa noosaynaa isagana wallaahi waan ula dagaalamaynaa oo ilaah bay igooga wallaahiya dhac araxdan idinka jibinaynaa war waa war khayr qaba weeye war xiniyaha waan idinku ogaa war ragnimada waan idinku ogaa war waan idinku ogaa ee haqaadanina gunnimada noocaasa war gunnimada noocaasa walaalayaal haqaadinina war haqaadanina wax iska celiya naagayow naaguhu dhale wax iska celiya arrinkaas waa inaad ku dhaqaaqdaan waa inaad 4 inana yaryaray meesha keensadeen heedhadii aanu ninka bixin inaanu ninka bixin weeye waxay lahayna kugu darayaan af xumo inaad kaahin baa ka dambeeyo calaas baa ka dambeeyo wuxu raa inuu habar yoonis iyo habar jaala isku dhubsado ayay axmed faarax oo dhani lahaayeen habar jeclo o dhani taasay lahaayeen adigay kugu dareen weliba eed ku saarayaan hay-adooda awaseena weliba adiga eed ku saarayaane miyaanay doqonnimo hayn intaa wixii ka badan sii eegannaa war miyaanay doqonnimo inaan ahayn war miyaanay wixii raggu ka dhiman jiray miyaan ahayn war wixii la qaadan kara dee tani ma aha warte tani way soo dhaaftay intaynu garanayna way dhaaftay war doqoni kaa heshoon mayse iska celi dee dee iska celi kaama xiniya badnee heedha dee iska celi dee adiga dhulbahanta dhibaataydi dhex taallaa ma jirtee dhibaato dhulbahantaydin dhex taallaa ma jirtee waxaad u eryataa dhulbahanta waa khaladee heedha dee nimankana isaysaano adiga kuu cadowadee kan weeye dee cadowgaagu kana aad difaacaysa u dhimanaysaan kugu ixtiraamaynin waxay dhahdeen reer daahir ma u dhiman maanta waxay dhahdeen reer daahir ma dhiman iyagaagu dhaawac badan reer daahir haddana haddii ilaahay ha ku dili waaye xataa waxayn reer daahir muxuu dhiman waayey war haddii ilaahay aniga idili waayey geesigu ma dhintee ma ilaahii idin dilay maan anigu ahay xabadda idinla helay idinka ee naftii inaqoray may reer daahir ma dagaalamo reer daahir mado yacni laguma ogola in yaroo liba waa la rabaa in lagugu dherarsado soomaaliya oo dhan baa isugu kaa timi hayoweyne 1983 kugu timi habar jeclaan wada dhammayn jilibka reer daahir bay ahayd hal maalin lagaama dhaqaajin xiniyahaasaad ku baanaysoo lahayd ma garanaysaa maanta in ma garanaysaa habar jecladii gaagaabnayd ee gunta ahayd ee awoowayaashood la gumaysan jiray ay maanta isu soo kaa baahaystaan oo dhinac kaa wada maraan oo adiga kula dagaalamaan oo haddee iyaga iska daayo habar yoonis ku soo kaxaystaan shalayta markii la shiiday waxay lahayen waa calan caso isagayna kaahin ka dambeeya bay lahaayeen iyagoo weliba kelmado cayihii edabdarran ugu daraya war innagaa laynaga arkay dee tan war dee tan innagaa laynaga arkay wallaahi wa billaahi wa tallaahi haddaad jiidda kusii jirtaan oo inamadaa yareerere meeshaa joogaan wallaahi wa billaahi wa tallaahi intinu inaan guur beelaysa war haddii maxamed kaahin nin odaya yahay war hadduu wax badan xeerinayo war hadduu diidan yahay oo dulqaad leeyahay war innagu inaynu eegano ma hadda inagu maxamed kaahin laynama yidhaahdii innaga maxamed kaahin laynama yidhahdee reer baynu nahay dee dhegta inaynu ilaashanaynaa dee magaceennaynu ilaashanaynaa magacan rag baa inoo sameeyey inama yaryaro magacaaga la dagaalamayaa inaad maanta ka yeesho inuu al-shabaab kuu soo kaxaystaan oo habar yoonis yidhaahdaan shiida mar oo haddii burca kugu shiidaan oo hawd kugu shiidaan uu marka xagaad qabanaysaa dee dee dalkaynu iskaga guurno walaalayaal markaa ilan sidaani nolol maahee walaalayaal aynu dalka ka guurno haddaynaan waxba iska celin karaynin dee aynu itoobiyaan baynu hayna itoobiyaanu galna dee war makhaayaddii kugu colaadinayaan war haddaad iminka nin isqabsataan habar jeclaa
طبعاً كهبر جعله شو قابض قدين عكاو وده مريان يقول نرجع دهيرة كو أركيا أو أديك ربنا يكوك وده درسنام طبعاً كبرنا عبي كام مريانو أديك قلبي كو أركيا كو ما أركيا نكي حري نكي هبر يونس كحري موسى يسوع كو ما أركيا نمن كي حين يهبنا حين يهود يسوع بين كره حتى وكل إيش قد أيوه كو ما أركيا وهاي كو أركيا نرجع دهيرة كو أركيا وارهر داهر هو يدري أنا كاو يا رهر داهر وعي وإلهي بارهر داهر نكذب جدي إلهي بفرح نسيدي حتى هذه دو كمان تحول هيشين هبر شران حول هيسن برا نو هيسن جرني دي إنتان مقرن إيسا وحول إنتان قال باله دي جنين بوجاتة بلد كبو حلو قط داك شري باحبوشين نلا ملا رهر داهر وارد أنا كاو هيسن جرني وارد أنا كمر كانوا هيسن جرني هبر شران كنت دفاع جرني هور شعبت ده كل ما الناس نقولين محيصات ده كل ما الناس نقولين وهور شعلان ونقول كود دركينا يندي أنو هور شعلك إسكمان أنا يندي وتن ما هتيل إيجن شري ماها تن تيل إيجن شري ماها رير تهرو وهر خير قبها اللي دكان مغلو هور شعلو ويدين بريدة يدو كنا بريدة هور شعلو إسكمان ويدو ويسكو بريدة أدو خنا بريرة مركنا عسكري لك عايزتي اللي جو يرى أديركا نعي أديركا وحبكو ما قبنين أديركا حسب محو أديركا مش شرحين يهي بحال قرنية وأدو ما شرحان تبع القرنية ما يعنوك مش شرحين أنا بحسب بان وطاي إذو كم شرحان تين مسهبر يونس واد دبا سوتان ما ادو ميل شرحانتاي هو اني ماركاي تيماتا ما حاني شروط داي غخوراي اني غابو حسبي وتا قرانو له هو مانتان غودومياه ايدو غودوميا لمتيني من نوا مغعيل من اوربو وتا ان لوغين انو سو بخيه اني غابو هو وتا ما ادو ميل شرحانتاي او اني ما حاي غخوراي ان كان مخو قبتي بال قورنيا ان كان مخو قبتي مو هبر جالو قبتي وإنا كاين تبصر نضد ووسيري إلى إن الأدارتي ما هي أديكو الدولة هبر شلوه جايمينية ونمن كان أضمن توضع تأريس الوسارية يالجين أما مدحوين يالجين ما هي كو قبتين ما يجي اللقوح اللي مايو يجي اللقوح اللي مايو لكادو رياد داهر باطي بكوس هذا اللقاء أركي أديكا واحد أوراني ساكاقي ناسكا وحوراني إنا كاين محون وقبت وإي هي كان أدبصر عطا إنهم قميت كدل كيادات كبادعي محو إلو قبطي برسيدة لينوغا عقل بديكا ورما برسيدة إله بانا دي كودان الشيء لينوغا عقل بديكا ورما برسيدة لينوغا قورا إكا ورما وحينان قورا إكا ورما ورياه برهين هلا سين رقب بغسكي وعاد بيود دي عدر كي عدر كي موهن كاسي كياد المدوبي عدر كي موهن كياد المدوبي وعولي برهين هلا سين رقب بغسكي وعاد أنا قم أوران كران قنينان قاشنبور عبد الله هين دادر ما كوشين كرو قاشنبور عبد الله نيمان هين هيددي كوم اورن كرو دادر انو منافقه دما قانو مخادي رو هلكنو اسل دلايم كيرته مخادي رو اسل دلي نين ما دين ليدا هايستو او سما تربرا لباتن كجوغابن عيب كمركي اركان بي غوبتان با نين كر هير داهر و اسك علينيا اورنيا وار خونتا او شيغي ما جلا والله مركا لي اركا لو ودعرودابا وهي أركان أفر هير داهيرو الدغماهو قلنا عملية وضاني النقضة الله سور لغا سوقاهو كالي سور بحفلات بينو لانا هاي هاي أدير كابينو مقران إساميشا كاقادي نايو إساقو مقال ميوان هير داهيري حرسي قابيو إيا إنا حاشيو أتوبها أيا كوان أكسان إساقو إيا كالي مركا سوقادان إيا حداد قادم ويدو تلاوارانو قلنا عداود دي نوانو قايدي وروح ميشي دين قيانو وانو قايدي وسبيحي من نبعيديني وحد نعبتي ومحمد كهني رهير طاهر أنا قد دوان دين قرانا يا عبد أنا قيمة خلدي كرتان أنا قد سدو سندود بن باريتان كوه هي وحن والله وارش كده وارد القاضو وارد ناف وارد إسكر ناف والله وبالله وتالله وبركت وحن كهلا يا نو أنا قد نيكا هبرج عليه يقول يري أي يدي وان نعبه بكوس ورهير طاهر بانو واركي أي يدي رمه ورهير طاهر وان نبع يقول يري إلهي بان دي كودارشنك إلهي دي بان عباي إعراض هالكا كقادي هالدي
miyaad adigu markaan nacasi oranaysa tolbaan u nahay tolnimadu maxay tahay tolnimadu la iska dariyo weeye haddii tolnimada lagu qadarin waayo adiguna inaad qadarisa maaha toddobada sannadood hal maalin reer daahir halkay soo tagala ma arag hal maalin dhul ay reer daahir leeyahy wax laga qabtay ma jirto tuulooyinkoodii waxay ka dhigeen luksus bay ka wada dhigeen waxbay u qabteen waxay kugu soo ciyaarseen intaasoo nin wada milyan dheer bay ka dhigeen diyaaradihii dalka markay dhacayeen